أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada aan sida media fadlan aad aan ugu cusubtay subscribe sar kombeelka furu daawarka ugu dambeeyay waa duurnimo ahad ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo baaq culus u diray umada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in maalin kasta musuqmaasuq xoogan uu dalka ka jiro aan ku horeeyay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii todobaad ee Soomaaliya aan gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay qancinta gobolada waqooyi Soomaaliland isla markaana sina dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay u dhabar adeegaan isla markaasina sidii miiska wada hadalka loo soo fadhiisan lahaa waxa uu soo jeediyay in waqti la geliyo sidii loo heli lahaa xal fure u noqon kara dawlad ku dhisan cadaalad midnimo iyo walaaltinimo taas oo dalka ka saari karta duruufaha kala duwan uu wajahayo ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya 26 Juun 1906 waxa ay shacabka Soomaaliyeed u ahayd maalin weyn maalin farxadeed maalin xurriyadeed maalintii ugu horeysay ee madaxbanaanida helaan gobolada waqooyi ee dalkeena isla markaasina calanka buluugga ahi laga taago qaybo ka mid ahay Soomaaliya ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweynihii todobaad ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa soo bilaabay wada hadalka dawladda iyo Soomaaliland oo kulamo kala duwan oo labada dhinac ahi ku yeeshay Ingiriiska Turkiga dalkaasi Jabuuti iyo Imaaraadka si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa yiri waa in si degdeg ah loo soo celiyaa wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dhinaca kale sii hayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii u horreysay sheegay in musuq maasuqa uu si maalinla ah uga dhaco hay-adaha dowladda isla markaasina uu ka ballaaran yahay macnaha loo adeegsado eray bixinta Beyle oo ka qaybgalaya barnaamij dood wadaag ahi oo ka baxay telefishinka Universal ayaa sheegay in musuq maasuqa uu ku dhex baahay bulshada dhexdeeda taas oo u baahan in wax laga qabto sida uu sheegay waxa uu carabka ku adkeeyey in musuq maasuqa uusan ku koobnayn lacag la lunsado balse uu yahay wax isdabamarin kasta oo ka dhacda hay-adaha dowladda iyo macaamilada bulshada dhexdeeda sidoo kale waxa uu isdul taagay in musuq maasuqa uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta mushaaraadka ka qaata dowladda isla markaasina aan xaadirin shaqada ay ku magacaaban yihiin ee ay bil kasta mishaarkooda iska qaataan qof baa dhintay walaalkii ha lagu beddelo waa musuq maasuq haddaa u fiirsato maalin kasta waxaa samaynaya Soomaali ahaan waa musuq maasuq waxaa ka hadalno oo dhan ayaa musuq maasuq ah marka musuq maasuqa ma aha lacag la xado ee waa waxaas oo dhan oo ay tahay in aan beddelno ayuu yiri wasiir Beyle ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la beddelo nidaamka dowliga ah iyo habdhaqanka bulshada caadiga ku noqotay kaasi oo uu ku sheegay inay qayb ka yihiin musuqmaasuqa dalka sumaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka gudoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha dowlad goboleedka ee koonfur galbeed golaha wasiirada xukuumadda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyaasha saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya hoggaamiyaha kooxda waaberi oo ah hooyada fanka bambeyda iyo kooxda salaanta sharafta baaxada saxaafadda marti sharafta kale oo caawa kulanka nagala soo qayb gashay dhalinyarada taagan ama fadhiya oo gaaraya 500 daljir ka dhacsoon dadweynaha nagala socda TV-yada idaacadaha kulli waxaad ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahi baa mahad leh oo caawa halkan munaasabadan isugu kaay keenay waan u dabaaldegayna xuskii sanad guuradii 61-aad ee ka soo wareegtay 26 Juun 1906 oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen waxaan u mahadcelinayaa guddiga qaranka oo noo soo qabanqaabiyay caawa usbuuca xorriyadda oo sidaan qurxoon noogu soo qabanqaabiyay xaflada ay quruxda badan hoggaamiyaha waaberi aan mahadcelin kale aan siiyo heesaha wadaniga ah ay caawa halka ku soo bandhigeen
وأبري وصانو قتين سنة وموقته وحن ربا ومدى الصومالي الملك استيجوغان عاوة إن أنوهم بليئيو عاوة وهبين ونكسن وهبين فرحد آد يا آد له نواه محايا لي والعطين لحدي جون وعن نوح ريضا قادة ني كودي جولاي الحقيقة وحوية كل السعر بقولي لحدا كي لواتين لحدي جون وهي نوع يتحبين تاريخ له ومدى الصومالية أي آد سوسو بحين بيرتي حرية ده أي مجال ده الجيساء لقد تاجي أما لقى سوري على كي الصومالية أو هاي مركي جوهري سو عيد صومالية لقى تاجي وها أسيد مدن وهي يتحبين وباهن إن عن دبو فيرنه هيا باهن كحصن وحكم لها أبوان كي الله نحرسته وهذا دب وناش يجي قوي يراو كتري قابتاس إياها عبد الله سلطان تمعد الله جندي سين حرستي سيسيو isagoo qeyreysan oo xamaasad badan hayso iyo wuxuu tiriyay tix gabaya hoga yar uu ka taabtay balaana hoga yar ku daro wuxuu yiri saaxirkii kala guurnay sareeyo manus qaamo aan siduu yahay eegne kaana si kana saar waxay noqotay تاريخنا الصوماليين بالذهب كجشي ومر والبا وان حرية دو بالدق إنه أي تهينا صوحة سنو وهاي أي تهبين قي ربضن وقالي ومدى الصومالي تقوى وقيمة له وفرحت بدن وضتي شعب الصومالي ملك استهجو وقاله إن شعور تودي ee xamaasadoodii iyo dareenkoodii Soomaalnimo ee wadaniyad xakameeyay waaye waxa ay habeenkaas habeen farxad badan waxa ka horeeyay habeen badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan ay hooyo waayeen dhibaatooyin culus ay soo mareen 17 sano oo dhibaatadaas ah laga bilaabo 15kii May 1943 waxa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan dad badan loo xiray dhaqaale badan oo lagu bixiyay dadkii halkaas ku dhintay halkan waxa naga la jooga ra'iisul wasaare hore محمد عبد يوسف أبيز يأخذ لك الله الحريصة أنا نفسي يا أبيه تبصر كل واحد بوحرنا وحال سودا لحدنك مرك حرية لقاتي مرك فيكتم كوا بليه الله شيء جاي اللي بعتوين كلا صامري مرك أنا جي محمد يوسف وحنا هي لشي إسوايل إذا كل واتي هي إن وحي أهاين أر runtii hoggaamiyay urradii kala oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray ay ka mid ahaayeen USP NUF iyo SNL waxay ku guuleysteen xisbigii SYL ama maxaan ku raadaa horseedkii SYL waxay ku guuleysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guuleysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah haddii noqoto waqooyi barbara aan ka soo qaado hargeysa burco meel kasta oo ay joogaan soomaali ee xisbiyadaas aan sheegay ama ururadaas aan sheegay waxay qayb ka ahaayeen xoreynta dalka iyo qayb ka ahaayeen SYL waxa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobolmadoonka ee gobolada waqooyi ka bilaawday
وهجامناي الله نحس سيد محمد عبد الله حسن ولد قاله معي جميس إنجليز ك مدلبات يكو سنة هدف ك إسرائيل هوها هدف ك إسرائيل وقت غير قاتي تضوي تونك سنة قاتي وهوها لبع ريموت مدينتها دتك الصوماليين oo gumeysiga uu isticmaalay inay kala qaybsanaadaan oo kala qabo oo qabiilka ugu horeeyo waxa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon een wadada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil maxay la qabiil waxa isticmaalay gumeysiga isticmaalay waxay ku raadinayeen mabaadiida ama afkaarta wadaniyad iyo ku raadinayeen maxay ila wadaniyadu waxa weeye dal jaceel weeye waa wax ka sareeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof wax ka sareeya weeye waxay ku guuleysteen dadka inay mabaadiidaas wadaniyada ah ay geliyaan ayna u dhintaan ayna u halgamaan taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo dhanka kale qabyaalada iyo wixii umada kala qaybinay iyadana way ka fogaadeen oo qofkii lagu astay ama qofkii lagu arko kamid ma ahayn dhaqdhaqaaqa Israel dhalinyaradaas hadafkoodu waa gaarin hadafkoodu waa ahaa inay dalka xoreeyaan waa tan caawan u dabaaldegayno 26 Juun oo laga soo kasoo wareegtay 61 sano kuna isgaal boqol lixdankii oo gobollada waqooyi ee xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska iyo gobollada koonfureed oo iyaguna July 1st 1960 iyaduna ay ka qaadatay xorriyadoodii xorriyadii way ku guuleysteen hadafkoodii way ku guuleysteen waxay kaloo ku guuleysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan waa ku guuleysteen waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso qanciyay ummada Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba waa isla garanay in dhalinyaradaas vision code ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka keentay qarannimo saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda in laga shaqeeyo sidoo kale waxaan kala ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladu waa the opposite waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay qabyaaladu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta waa hooyga colaadda waa hooyga dowlad la'aanta waa hooyga saboolka iyo fakhriga waa hooyga sharaf darrada marka ugu dambeysana intaas markii aad gaarto shisheeyaa ku maamulanaya marka ilaan dad ma tihiin taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allah uu naxariistay 13kii hormoodka ahaa ama horseedku ahaa leegada jidkaas aniga aan sheegay oo xun oo dambe way ka leexdeen jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan qarannimada raadiyaan dalkoodana ka horeystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan haddaba su'aasha taalla waxay tahay dhalinyaradaas waa garanay oo waa aragnay vision code meeshu gaarsanaa waana ka faa'iidni xaqiiqatan maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay maxaa cabdi yuusuf yaa wax ku bartay dowladnimay ku heleen magac iyo sharaf ku heleen haybad ayay ku heleen 30 sano yaan ku macaashin waxay tahay marka su'aasha dhalinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda aragtidooda fog muxuu yahay 61 sano kadib
محو يهاي هكسي قودة وحاوين أن يرهد الجوكت وإن إسويدية محا أي ودوينهين لأن يردي هراء ودل كان مديسي وحرية كانتين محي ودوينهين دقائستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دلك.